waayaha nolosha iyo wacyiga daba yaala ayaa ku baraya waqtiyada qaar adiga oo milkiile ah in meheradaada aad ka noqoto mid ka mid ah adeegayaasha lafdhabarka u ah socodsiinta adeega shaqo ay u baahan yihiin macaamiisha kugu xiran. Waa arrin mar la arag ah in aadanuhu adeega uu ka noqdo goobta milkiyad ahaan uu u leeyahay isaga oo u wakiilan kara qof kale haddii aysan jirin duruuf qasab ka dhigi karta in qofka milkiyadda leh looga maarmi waayo qabashada hawsha ka socota meheradiisa. Maxamed Xasan Lucky iyo Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Asad waa walaalo ku midoobay jahaynta nolosha. Ibraahim Xasan waa milkiile kabaliyeeri isku beddelay isagoo aysan u muuqan doorkiisa lahaanshaha maqaayadan ay milkiyaddu kula mataanaysay walaalkii Maxamed Xasan Lucky. Toddobaadkii afartii wasaarad maalintan u shaqeynay kookan ahaa, toddobaadkii sideedii hamran soo galay kookan ahaa. Waxa uu ka sheekeynayaa inta sano ee kabaliyeeriga uu ahaa iyo sababaha ku qasbay in xilligan kabaliyeeri uu ka noqdo meel milkiyaddeedu isaga uu leeyahay. Macal ganaasi macalamaday waa ay fureen adiga. Warkii fahmaysaa in muddo yaan muqaayo horta shaqaalada aan ka ahay ama shaqo kale baa Allah ka dhigay. Waxa uu luubu qutulay Ilaahay waa xaq Ilaahay ka qoran yihiin. Xamar 18 naagaan ku guursaday 18 caruur waa ka dhalay. Ilmaha kii ugu weyn 4 iyo 3 sano waa. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Mahadi Ilaahay iska lahaa. Muqaayadan ninkaa ila dhashay anaa ka weyn 4 ragaanay mid mar dhuun laga dhintay. Ninkii kow furaan ahay waa laba muqaay midna weeliyay ku taallaa. Intuu weliba anigoo kooka banaanka waxa ku duwaya qarxay uu gaaray waana qalanaya mudiya shaqooyinka aniga aan qabanayo nin qaban kara horta waa dhifa umalayna kabariyaan soo noqday kookan soo noqday. Waxaan la joogaa walaalaha ku midoobay jahaynta nolosha Maxamed Xasan Lucky iyo Ibraahim Xasan Lucky. Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed waxay ka shaqeeyaan maqaayaddan aad u jeedaan, waa milkiilayaasha maqaayadda, haddana waa ay ka duwan yihiin milkiilayaasha. Waa kabaliyeeri Ibraahim oo garabkayga taagan, Maxamed Xasan Lucky-na isna waa kuuga kariyo cuntada halkan lagu iibiyo. Dhinaca kale Maxamed Xasan Lucky waa kuuga cuntada uu diyaariyo ay ku xiran yihiin macaamiil badan, isaga oo doonaya in uu qanciyo dadka ku xiran ayuu door biday in uu cunno kariye ka noqdo maqaayadii milkiyaddeeda ay kala dhexaysay walaalkii ka weyn. Shaqadaas ayaashii kowdii aan bilaabay aniga ilaa iyo haddana ku jiraa. Shaqadeedii ugu horreysay waxay ahayd waatir kabareeri maqaayad ahayn. Shaqadeedii ugu horreysay kabareeri ahayd, kadib kuugaa naqday muddo badanaan ku jiraa maqaayado badanaan soo shaqeeyey. Haddana aad iyo aad aan u shaqeynaya intaan cimriga ka dhameeyahay. Xilliyadan dambaani walaalkii waa wada joognaa qaybta soo dhaweynta, walaalkii qaabilsan qaybta kushiinka, anaga qaabilsan xilliyada habeenkii ilaa iyo galabtii aan u badannahay. Maalinta kalena dad ayaa ka bariseeyey. Marka sidaasaan u shaqeynaa qaabkaas. Sidaa u shaqeynaa si wanaagsan waaye. Dadka dadweynahana waxaan jecelnahay inaan ayagoo qanacsan aan wax siino aniga. Qaymaha maqaayadana waa aad iyo aad u jibino dadka nagu soo jiitaan. Nawal milkiilaana soo rabo samaysan karaa, laakiin aniga qaasatan ahaan milkiyadda waxaan ka jeclahay shaqada. Ilaa dhowr sano waa, ilaa 4 sano 5 sano asigaasi waa shaqeynay. Wixii ka horeeya anaa shaqeyn jiray. Maqaayad wixii aniga leh waay. Asigoo hoolihiisa hoole kale ku shaqeynaya. Waxaan ahay nin aad iyo aad u caalamti jeclaanay. Banoorin waxaan ka jeclahay kabareeriga dhexda. Intaan maalinta aan geema sameeyo ninka xayaarta dheelo ma samayn karo. Mid ka mid a dadka ku xiran maqaayaddan kuuga iyo kabaliyeeriga ay ka yihiin labadan walaalo ee da'da ah ayaa ka sheekeynaya sida ay naadir u tahay in la arko walaalo sidan iskugu fahmay soo dhicinta nolol maalmeedka iyaga oo midaysan. Wallaahi waxa waa aad iyo aad wax loogu farxa waaye. Waxay mudan yihiin ku dayasho. Markay rag walaalaha oo iskaashanaya oo shaqaysanaya da'a, waxaan leeyahay lagu daysado kuwa da'da oo guryaha fadhiyo ku daysadaan leeyahay. Waa niman shaqo u soo taagan
marka way wanaagsan yihiin. Yow, haday jiraanna ma badno, dadku waa kala ordaan, badi dadku walaalka way kala ordaan, rag walaala oo isla shaqeysanaya ma badno. Waa arrin ugu bah in la arko laba walaala ah oo da'ah isla markaasina ku midoobay jahaynta noloshooda. Waana arrin dad badan oo halkan u soo cunto doonta ka yaabisay isla markaasina siyaabo kala duwan u micneeya macnaha ay leedahay in labadan walaalaha ah nolosha ay ku midaysan yihiin isla markaasina hal meel ay ka wada shaqeeyaan iyaga oo nolol maalmeedkooda iyo midda qoyskooda intaba ka raadiya. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.